asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu ahaa nin maxaabiista soo badbaadiya oo soo fakiya oo xabsiyada ugu dhex gala. Wuxuu ku dhashay magaalada Makkatal Mukarrama, wuxuuna islaamka soo galay isagoo aad u da'yar. wuxuuna aabbihiisa iyo muslimiintii kale ula soo hijrooday Madiinatul Munawwara. wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la walaaleeyay saxaabigii la odhan jiray Aws ibnu Thaamit. wuxuuna ka mid ahaan jiray amiirada ama hogaamiyaasha sariyooyinkii ama kooxihii mujaahidiinta ahaa ee uu nebigu sallallahu calayhi wasallam howlgallada u diri jiray. wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii ugu sharafta badnayd. haddaba waa kee saxaabigaasi? waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Marthad ibnu Abi Marthad al-Ghanawiy. allaha ka raali noqdee, Marthad wuxuu ahaan jiray qof aad u jir dhisan. wuxuu ku caanbaxay xawgiisa iyo degdegiisa iyo dulqaadkiisa. sidaas darteeda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u doortay oo u xilsaaray inuu Mako u diro. wuxuuna u xilsaaray inuu soo fakiyo maxaabiistii muslimiinta ahaa ee halkaas lagu haystay. ficlanna wuxuu Marthad habeennimo ka safray magaalada Madiino isagoo u safray magaalada Makka, isagoo raadinaya guryihii ay ku jireen maxaabiistii muslimiinta. kadibna habeennimo ayuu u dhacay isagoo isqarinaya. kadibna maxbuuska intuu dhabarkiisa ku qaado ayuu markii uu ka fogeeyo guriga ka furfuri jiray xargihii ku xirxirnaa. kadibna wuxuu ula carari jiray magaalada Madiina. wuxuu saxaabigan Marthad ibnu Abi Marthad intuusan islaamka soo gelin ka hor jeclaan jiray gabar baaqiyad ahayd ama zaaniyad ahayd oo lagu magacaabi jiray Cinaaq. wuxuuna ahaa mid aad u jecel ka hor inta uusan islaamka soo gelin oo uusan ka soo tegin. kadibna muslimiinta ayuu Madiino ula soo hijrooday, gabadhiina waa uu iska iloobay. isagoo habeennimo maxbuus Mako ka soo bixinaya ayay Cinaaq waxay ka aragtay meel dheer. markaas bay magaciisa ugu yeertay. kadibna waa uu ajiibay oo wuxuu u sheegay inuu Marthad yahay. markaas bay aad ugu faraxday oo u sheegtay in ay aad ugu xiistay. waxayna ugu yeertay inuu habeenkaas la joogo gurigeeda. balse wuxuu ku yidhi, yaa Cinaaq, alle waa uu xarrimay sinada. markaas bay handaday oo ugu hanjabtay haddii uusan la joogin ama uu la joogi waayo in ay qaylinayso oo ay Quraysh u sheegayso inuu habeennimo ku howlanaa fakinta maxaabiista. balse kama uusan yeelin. wuxuu mar kale ugu celiyey hadalkiisii hore, kaasoo ahaa alle subxaanahu wa tacaala waa uu reebay sinada. markaas bay ku qaylisay, yaa ahla Makka, yaa ahla Makka, waa kan ninkii fakinayay maxaabiistiina. markaas buu Marthad cararay oo cagaha wax ka dayay. kadibna mushrikiintii ayaa intay hubkooda qaateen dabagaleen raadkiisa iyagoo raadinaya. kadibna god ayuu Marthad ka dhex galay. iyagiina godkii ayay soo dabagaleen, balse ma aysan arag. alle ayaa indhahooda ka qabtay oo Marthadna ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. kadibna Madiine ma uusan soo aadine wuxuu dib ugu laabtay magaalada Mako. maxbuuskii ayuu dib ugu laabtay oo soo fakiyey. kadib ayuuna Madiino la soo aaday. Marthad ayaa markii uu Madiino soo galay wuxuu u tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi, rasuulkii ilaahayow, Cinaaq waa haweenay mushrikad ah, ma ii bannaan tahay in aan guursado? rasuulku ma uusan jawaabin calayhi salaatu wasalaam. kadibna wuxuu alle subxaanahu wa tacaala suuratu nuur dhexdeeda ku soo dejiyey,
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة haweenayda zaaniyadda ah iyo ninka zaaniga ah oo aanan horay guur u soo marin ciqaabtoodu waa in mid walba oo iyaga ka mid ah lagu dhufto 100 karbaash oo jeedal ah sidoo kale waxaa sunnada ku soo aroortay in karbaashidaasi loogu darayo 1 sano oo musaafirin ah walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diini illaah naxariis yaysan idin qaadin ayuu alle yidhi subxaanahu wa tacaala oo yaysan dhicin in aad u naxariisataan oo aad ciqaabtooda marsiin weydaan ama aad ka khafiifisaan in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir haddii aad tihiin kuwa rumeeyey alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamaha oo ku dhaqma shareecada islaamka waliyashhad cadaabahumaa طaa'ifatun min almu'miniin markii ciqaabta lagu fulinayana ha soo xaadireen oo ha yimaadeen koox ama tiro muslimiinta ka mid ah si loo ceebeeyo oo ay canaan ugu noqoto oo dadka kalena ay waano iyo cibro qaadasho ugu noqoto الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة ninka zaaniga ah ma rabo oo kuma qanco in uu guursado waxaan zaaniyad sidiisa oo kale ahayn ama mushrikad diin la'aan ah ahayn wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik haweenayda zaaniyadda ahna ma rabto oo kuma qanacdo in ay guursato waxaan nin zaani ah oo sideeda oo kale ah ahayn ama mushrik diin la'aan ah ahayn balse dadka dhowrsani kuma qancaan oo ma rabaan waxaan dhowrsanayn waa sunnatullah alle ayaa sidaas ka dhigay subxaanahu wa tacaala wa xurrima daalika cala almu'miniin nikaaxaasuna waa mid xaaraan ka ah mu'miniinta aayadani waxay daliil cad u tahay in aanan la meherin karin haweenayda zaaniyadda ah ilaa ay ka toobad keento sidoo kale waxaa xaaraan ah ninka zaaniga ah in haweenay loo nikaaxo ilaa uu ka toobad keeno kadibna markuu alle subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigan ku yidhi ha guursanin marthadow wuxuu alle subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey in la guursado haweenayda zaaniyadda ah si walba oo uu cinaaq u jeclaa wuxuu yaqiinsaday in jacaylka dhabta ah uusan ahayn midka shakhsiyaadka la jeclaado wuxuu ogaaday in uu jiro jacayl ka sarreeya kana asalsan jacaylkaasoo ah in la jeclaado alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam haddaan u imaanno qisada dhacdadii uu saxaabigan ku shahiiday sanadkii 4aad ee hijriga bishiisa safar dhexdeeda dagaalkii uxud kadib ayaa waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid qowm ama koox ka kala socotay qabiilka la yidhaahdo cadal iyo qabiilka la yidhaahdo alqaara kuwaasoo ahaa 2 qabiil oo ka mid ahaa qabaa'iladii carabta waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegeen in ay islaameen ama uu islaam ku jiro ama uu islaamku soo gaaray oo ay muslimiin yihiin waxayna weydiisteen in uu la diro qof soo bara diinta markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku daray ama la diray koox ka koobnayd 6 qofood halka riwaayad kalena ay sheegayso in ay ahaayeen 10 qofood
wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam amiir ama hogaamiye ooga dhigay marthad ibnu abi marthad al-khanawiy. markaas bay raaceen oo qoomkii la aadeen deegaankooda. markii ay sii marayeen rajiic meesha la yidhaahdo oo ahayd meel biyo laga dhaansado oo ku taallay xijaas dhinaceeda oo ay lahaayeen qabiilka la yidhaahdo hudayl. markii ay halkaas marayeen ayay qoomkii ay soo raaceen oo awalba dhagar ka ahayd waxay u qaylo dhaansadeen degmo ka mid ahayd hudayl oo ay degganaayeen banu lixyaan. maxaa yeelay qowmkan awalba waxay doonayeen in ay qayb ka mid ah saxaabadii nebiga sallallahu calayhi wasallam shirqoolaan oo ay quraysh uga iibsadaan. kadibna kooxdii saxaabada ahayd oo uu nebigu sallallahu calayhi wasallam qowmkan la diray markii ay ogaadeen shirqoolkii lagu sameeyey waxay ku carareen meel buur ah. kadibna 100 nin oo bani lixyaan ka mid ah oo seefo ku hubaysan ayaa dabagashay oo soo eryatay ilaa ay ka soo gaareen oo ay isku hareereeyeen. kadibna waxay ku yidhaahdeen, waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aad isa soo dhiibtaan oo aad soo degtaan in aanan qofna idinka dili doonin. marthad iyo khaalid ibnu bakiir iyo muctib ibnu cubayd iyo caasim ibnu thaabit waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen, wallaahi mushrik in aynan aaminaynin oo aynan ballan la galaynin weligeena. wayna la dagaalameen ilaa dhammaantooda ay halkaas ku shahiideen radia allaahu tacaala canhum wa ardaahum. waxaana maalinkaas lagu magacaabay maalinkii rajiic. markii ay dhacday maalinkii rajiic qorraxdiisa waxaa asxaabtii nebiga sallallahu calayhi wasallam ka baxay xidig dhalinyaro ah oo aad u muhiimsan. wuxuu shahiiday kadib markii uu geesinimadiisa iyo noloshiisa ugu adeegay oona u huray diinteena islaamka, iyo kadib markii uu dhalinyarada muslimiinta ah u reebay taariikh aad u qurux badan oo ay ku dheehan tahay geesinimo iyo nafhurnimo iyo alle ka cabsi iyo dhowrsanaan iyo weliba hogaamin wanaagsan radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.